ururada qaarkood runtii aan isleenahay kalsooni xumo ay qabaan ay ku kaliftay inay shacabka qaarkiis marin habaabinayaan iyagoo uga faa'iidaysanaya dana gaara ay leeyihiin. Waxaan warkeeda haynaa xisbiyada qaarkood in shaqsigii reer Puntland-ka ah ay ku marin habaabinayaan markii uu ka soo baxo meesha registration-ka inay xafiiskooda intay la tagaan ay leeyihiin annaga noocde. Ujeeddada aanu u qabannay shirkan jaraa'id aanu ugu qabannay magaalada Qardho, xogayaha ururka runtii cadaaladda ayaa faahfaahiyey runtii barnaamijkan doorashooyinku waxaynu ku dhaqmi jirnay 22 sano dowladnimo salkeedu yahay qabiil. Ilaahay fadligii barnaamijkani maanta wuxuu bedelayaa sistamkii qabaliga ahaa, waxaynuna u soconnaa nidaam tala wadaaga oo dadku masiirkooda inay iyadu ka tashadaan ay waajib tahay. Sidaas daraaddeed waxaynu la soconnaa 3 degmo oo hordhaca in la tijaabinayo. 16-kii bishaana ay bilaabatay rajisterkii voteriska ama codbixiyaasha. Guddiga Tibeg, ururada siyaasadda waxay ku heshiiyeen sharciyad cad. Wuxuu ahaa ururada siyaasaddu waxay qaadanayaan door wacyigelina. Arrinta registration-ka codbixiyayaashana waxaa leh guddiga doorashooyinka meelgaarka. Waxaa dhacday ururada qaarkood runtii aan isleenahay kalsooni xumo ay qabaan ay ku kaliftay inay shacabka qaarkiis marin habaabinayaan iyagoo uga faa'iidaysanaya dana gaara ay leeyihiin. Waxaan xogta ku haynaa dadka intii loo tago in dadka meeshii uu deganaa intii loo sheekeeyo la yidhaahdo seejo kale loo wareejinayo. Waxaan warkeeda haynaa xisbiyada qaarkood iyagoon barnaamijkoodii doorashada iyo waqtigii doorashada aan la gaarin in shaqsigii reer Puntland-ka ah ay ku marin habaabinayaan markii uu ka soo baxo meesha registration-ka inay xafiiskooda intay la tagaan ay leeyihiin annaga noocde. Arrintaasi waa arrin sharci darro ah, waa arrin waxyaabihii aynu ka guuraynay oo sharci darrada asalka ku leh. Sidaa awoodeed waxaan ugu baaqaynaa ururada noocaas ah inay ka waantoobaan dhaqanka musuqmaasuqa ah oo ay ku marin habaabinayaan bulshada u diyaarka ah inay saxato hannaankeeda dowladnimo. Guddiga Tibeg, sidoo xogayuhu u sheegay, hawl wanaagsan bay qabteen. Runtii waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay garab istaagaan oo hawshooda u fududeeyaan. Iyagana waa ugu hambalyeynaynaa hawsha sida ay uga soo dhalaaleen, iyadoo tahay si daacadnimo ah iyo si xirfadi ku jirto. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa guddiga Tibeg dhaliilaha jira, hadday ururadii ka yimaadaan iyo hadday cid kale ka yimaadaanba, waa in dadweynaha ay la socodsiisaa sida ay sharciyadu tahay inuu qofkii
codkiis aan la marin habaabin. Qofka muwaadinka ah ee reer buldaanka wuxuu xor u yahay inuu xisbigu doono wada saxa u maro oo barnaamijkiisa weydiiyo xisbiyadana sida ay u kala wadanaysan yihiin ama u kala fiican yihiin uu u doorto. Waa in bulshadu ay iska ilaalisaa midka musuqmaasuqa oo doonaya codkooda inuu musuqmaasuqo, midkii hore wax u soo musuqmaasuqay oo maanta magac wanaagsan bulshadu u samaysto la yidhi mataqaana urur hebel baana. Yani dadku waa inay xisaabtaan, bulshadu waa inay xisaabtantaa, waana in ay hoggaanka ugu nadiifsan ay doorataa.